بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا قوم قاعد لا هذا خضر أحمد عبد الله. أهنا معمولها جود مركز ك يقين إسلامي سنتر مؤسس كنا أه وحن أهي معلم قرآن كسر شقي قرآن ك مدك بدا صدا سنادات dalka gudhiisa iyo dalka dibadiisa ba fatrada iyo muddo dheer aan quraanka dhigayay waxa aan ka faa'iideystay khibrad aad iyo aad u fara badan. Markaskan waxa uu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan tahfiidh alquraan alkariim wa full time hifdh oo waxa weeyaan ilmihii quraanka iyo ardaygii quraanka lagu baraayo rag iyo dumarba siyaabo cusub oo casri ah oo ka duwan siyaabo badan oo imika quraanka loo dhigo oo ah ilmaha in quraankii aan cunfi lagu barin ee la jeclaysiiyo aan koorasiyo nala siiyo intaan quraanka aanu bilaabin koorasyadaasoo ka caawinaya waxyaabo badan oo quraanka jeclaysiinaya iyo quraanka iyo qiimaha uu leeyahay baritaankiisa. Full time xifdigaas wuxuu noqon doonaa haddii ilaahay yidhaahdo in ardayga lagu baro muddada ugu gaaban ee maaragtay qur-aan lagu xifdiyo iyadoo waliba itqaan iyo waliba ay la socoto tarbiyad islaam oo qofkii qur-aankii isaga oo si fiican u garanaya una ixtiraamaya fahmaya inta uu ka awoodo la bari doono haddii ilaahay yidhaahdo. Muddadaas waxay noqon doontaa haddii ilaahay yidhaahdo muddo aada u dheer oo maaragtay ilmuhu uu joogi doono markaska maalintii oo uu joogi doono full time oo uu ku baran doono qur-aanka. Qaybta labaad waxay noqonaysaa waa qaybta qur-aankii iyo iskuulkii oo isku jira. Siddeedii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ahaa macallim dhiga waddanka dibaddiisa ku bara dadka qur-aan iyo iskuul isku jira, taasoo aad iyo aad noogu najaxday. Muddo gaaban buu ilmuhu qur-aankiina ku xifdiyayaa, iskuulkiina sidoo kale maadooyinkii ugu aasaasiga ugu wanaagsanaa inuu si fiican ilmuhu u baranayo ayay markaa keenaysaa. Waa iskuul iyo qur-aan tayo leh oo isku jira, macalimiin tayo lehna waa loo diyaarinayaa oo qur-aanka oo tababaran, iyo sidoo kale macalimiin ajaaniba oo muslima oo tarbiyad islaam iyo tacliintiiba labadiiba baraaya. Sidoo kale markaska Yaqiin Islamic Center wuxuu ka kooban yahay sidoo kale qaybta saddexaad waa qaybta rawdada oo KG1 KG2, sidoo kale qayb muhiima ayaa iyaduna jirta oo la yidhaahdo tababarka macalimiinta qur-aanka ah oo la siin doono tababar tayo leh oo fiican oo weliba ay u diyaar yihiin macalimiin iyo professoro si fiican wax u bari doona aanay ka faa'iidi doonaan insha allahu tacaala. Markasku wuxuu ka kooban yahay masjid, madrasad iyo qaybta rawdada oo KG1 iyo KG2, sidoo kale xafiisyo iyo qaybtii taxfiidh alquraan kariimka ah oo hablo iyo wiilalba laba qaybood kale ah ayuu ka kooban yahay. Dhammaantoodna macalimiin tayo leh oo la tababaray insha allahu tacaala ay markaskaas ka howlgeli doonaan biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxa u diyaara qaybtii ahayd ciyaarta oo garoon fiican oo uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee caruurtu ay ku ciyaarayeen insha allahu tacaala. Qaybaha iskuulka waa dugsi hoose, primary school weeyaan. Dugsiga hoose waxa weeyaan waa grade 1 ilaa grade 4 iyo iskuulkii ayuu isugu jiraya insha allahu tacaala. Qaybta kale waxa weeyaan waxaanu sheegaynaa waqtiga iskuulkan aynu ugu talagalay ama markaska centerkan aynu ugu talagalay in waxa weeyaan la dhigo. Waxaan moodaa inuu ka yara duwanaan doono sida meelaha kale wax lagu barto. Waa full time, waxay soo galayaan ardaydu 7 ilaa 3 ayuu waqtigu noqon doonaa haddii la yidhaahdo salaadda casar markay tukadaan ayay maaragtay ka rawaxayaan. Sidoo kale ardayda ay macruurta yarara dhiganaysa rawdada
iyagu laba iyo tobanka ayay ka ruuxayaan meesha uu ku yaala markasku yaqiin islaamic center waa niyu hargeysa aan qaybta xadda ka hodeelka ka dhinaca waqooyiga ayaa looga bixi doonaa wixii faahfaahinana insha Allah ta'ala waxa lagala soo xiriiri doonaa maamulka yaqiin islaamic center jazakum Allah khair wa sallallahu ala nabiyyina muhammad ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنا يو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميس هادبا محمل سوقو شقوري قاقا حفيس قاقا إيو قوبتا هذا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كقابن 121